Asalaamu calaykum daawadayaal soo dhawaada waxaan in badan kala maqnaanaba waa Jamiila Qurxan oo idinku soo laabatay mar kale waxaan rabay su'aal aad igu soo laalaabatay inaan ka jawaabo oo ah haddii kayskaygii uu dhammaado ama dacwadii aan xareystay ama sharcigii aan xareystay wuxuu rababa ha ahaadee maxaan ka qaban karaa maadaama ay dowladdu qaadanayso waqti dheer ayadoon waxba iga khaldaneen jawaab ayaan kala ahay oo kayskaygii midig iyo bidix meel u dhacay ma jiro marka taas ayaan rabay hadda inaan ka hadlo waxa aan rabay marka inaan ku bilaabo waxa la yiraahdo immigration suits dowladda waa dacweyn kartaa dowladda waxaad ka samaysan kartaa lawsuit waxa la dhaho lawsuit kaasoo waxaad geyn kartaa federal governmentiga ayaad ka dacweynaysaa oo meesha aad degan tahay gobolka aad degan tahay waxaa la dhahaa immigration suits ayaa la dhahaa waana dacwo maxkamadeed oo magac gaara ayay leedahay markaad dhehaysid qof ayaan dacweyna ama lawyer haddaa raadsataan oo kale waxaad odhanaysaa writs mandamus ayaa la dhahaa waa writs mandamus waa maxay marka writs mandamus waa amar maxkamadeed oo wuxuu kasoo baxaa inta badan maxkamadda racfaanka ama appellate courtka ayuu kasoo baxaa wuxuuna ku socdaa maxkamad ayada ka hooseysa maxkamadaas oo ama maxkamadda gobolka ama maxkamadda degmada oo kaleeto ama wuxuu ku socdaa shakhsi ama wuxuu ku socdaayoo kaleeto ganacsi ama wuxuu ku socdaa hay-ad ka tirsan dowladda marka adi meesha aad soo gelaysid ayaa waxay tahay hay-ad ka tirsan dowladda hay-adda dowladda ka tirsan maxay noqon kartaa waxay noqon kartaa qaybtan homeland securityga USCIS ay hoos tagto kale waxay noqon kartaa oo kaleeto state departmentiga ama wasaaradda arrimaha dibadda muxuu ahayd visa centerka hoostaga waxaa kaloo hoostaga safaaradaha marka maxkamadda amarka ay soo saaraysa muxuu yahay maxkamadda amarka ay soo saaraysa ayaa wuxuu yahay qofkan ama shakhsigan waa inaad jawaab siisaan jawaabtu ma aha inay noqonayso mid adi saad rabtay noqon doonta jawaabta ayaa waxay tahay ama wixii waan kuu diidnay ama waan ku siinaynaa ho marka meesha waxay ka saaraysaa midda ah waqtigoodii hadduu dhammaado dowladdu waqti bay leedahay case kastana waqti go-an ayuu leeyahay marka caseka hadduu waqtigiisii dhaafay oo kaleeto waxba aysan kaa khaldanayn dowladda waxay xaq u leedahay inay ku tiraahdo waxaagii hoo waa kanaa ama waa kuu diidnay kabacdi markay kuu diidana ay jawaab ku siiso oo kale marka maxaa adi ka qaban kartaa inta badan dadka waxay aad u anfacaysaa kaysaskooda safaaradaha ee sanadaha badan yaalaan oon waxa lagu haystana aan loo sheegin marka dacwada say u shaqaysaa dacwada waxaad ka buuxinaysaa districtga aad degan tahay federal courtka ka tirsan anaga magaalada Columbus waxay ku taalaa meesha la dhaho Marconi Boulevard meesha booliiska ayay kasoo horjeedaa gobol kastana ama dhowrkii gobol oo qaaraba waxay leeyihiin qayb oo maxkamadaas oo waxaa laga xukumaa meel ayaa laga xukumaa marka ohayaan hadda aqaana markaad buuxsatid oo kale dowladda waxay haysataa 60 maalmood inay kuu soo jawaabto 60 maalmood maxay dhihi kartaa 60 maalmood waxay dhihi kartaa qofkan wixii waan u diidnay ama waan siinaynaayo ho marka muxuu ku fiican yahay inaad dacwadan aad buuxsatid dacwadani waxay ku fiican tahay haddayse wax kaa khaldanayn waaya hadday dowladda wax kugu haysato hadday wax kaa khaldan yihiin oo kale taas way gadaalay kugu soo noqon kartaa laakiin kayskaaga hadduusan waxba ka khaldanayn oo waxaagi dhan ay saxan yihiin laakiin isaga dhegan yihiin oo kale oysan jawaabna ku siinin aha ama maya ka muxuu ahayto dacwadan oo kale aad ayay kugu shaqaynaysaa dacwada waxaa la dhahaa writs of mandamus ayaa la dhahaa waxaana laga maxkamadaha oo federaalka ah kuna yaala gobolka aad degan tahay ama gobolkaas maxkamadda oo appellate courtka maxkamadda racfaanka ayaa laga buuxiyaa Columbus waxay ku taalaa meeshaan la dhaho Marconi Boulevard waa maxkamadii markii hore lagu bixin jiray citizenshipka haddan marmar waa lagu qabtaa citizenshipka waa federal court ayaa lagu qabtaa 60kaas maalmood marka dowladda waa inay jawaab ku soo siisaa taas ayay aniga marka haddaa igu soo laabataan oo aad tiraahdaan Jamiila xagee laga bixisay lawyer waa inaad raadsataa waxaan samayn karaa haddii alle idmo galaas ayaan meesha soo gelin doonaa galaaskaas hadday in dad go-an iga gataan kabacdi applicationka lacagtiisa lawyer haddaa u baahataan oo kale waan idinka caawin karaa laakiin taasi waxay noqon doontaa mid galaas ku xiran oo galaaskaas oo ahaan doona mid lacag
u baahan oo inaad gadato u baahan marka waa soo gelin doonaa haddii aan la idmo haddii dadka marka in go-aan iga gadato oo aan dareemo in baahidiisu aad u sarreyso waan samayn doonaa because waqti badan inaan geliyo ayuu u baahan yahay khayr fara badan aa idin rajeynaa asalaamu calaykum